madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo salaadii jimcada kula tukaday madax kala duwan masjidka shuhadaaga ee madaxtooyada qaranka ayaa ka hadlay halka uu marayo dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab amniga kaalinta shacabka Soomaaliyeed ee ka qaadanayaan dagaalka lagula jiro Shabaab iyo xaaladda reer Falastiin. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaali laga doonayo inay meel uga soo wada jeestaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana dalkooda ay ka saaraan ay ku curteen ay ku dhasheen ay ku bulaaleen inay dowladnimadeenu daciif ahayday oo ay nugleyd meel kasta oo dowladnimadu ay ka nugushahay ayay nimankan ku bulaalaan. Meeshii dowladnimadu ay ka xoogan tahayna rajo lagama qabo inay ka dhashaan. Mugi caalamkao dhan dal aanay kuwa fikirka kuwan qabaan dad qabaahi aanay joogin, si kastaa u yaraadaan aanay joogin ma jiro, waa wada joogaan. Laakiin nidaam dowladeed oo aanay ku bulaali karin ayaa ka jira dalalka. Annaga waxay agteen ugu bulaaleen waxay tahay dowladdeennii muddadii ayna soo dhex galeen dowlad nugul inay ahayd oo aan dalko dhan aanan kontrolin oo dhul badan oo ballaaran oo dalka Soomaaliya ka mid ahay wax dowladnima oo gaaray aanay jirin. Sababtaas ayaa keentay inay dalkeenna horta ku dhasho. Marka sababtaas markay keentay waxaan inaan ka baxnaana waxay u baahan tahay sababtii inaan cagsina oon bedelna oon dalka dowlad u yeelna. Dowlad dalka dhan mas-uul ka ah, hadday tahay bad, hadday tahay berri, hadday tahay hawo, dhammaan mas-uul ka ah oo dalku u xadidan yahay, u kontaroolan yahay, ilaalisa, ximaayadaysa. Waxa ay dadkan waataan hadda ka hor u sheegay ummadaha dowladuhu, ummad kastaahi dowlad waxay u samaysataa sabab gaar ah oo iyadoo ay leedahay. Ummadaha deegaanka ama dal wada degan waxay isugu jiraan kuwo kala duwan, kala diin ah, kala af ah, kala maxaanku iraahday asalkoodii kala muxuu ahaa ah jinsi, maxaanku iraahday kala duwan, oo maxaanku iraahday luqadi ka dhexeen oo diin ka dhexeen waxba ka dhexeen. Dowladdu waxay u samaystaan inay u samayso wax ka dhexe, dadku wax ka dhexeeya haddaanay lahayn ma wada jiri karaan, mana jiri karaan sidoodaba. Ummad meel degani wax ka dhexeeya oo ay wada leedahay oo ay wada ilaashanayso inay leedahay waa kuwaas kala duwan. Marka dowladdu waxay u samaysaan wax ka dhexeeya oo ay wada ilaashadaan inay u samayso dowladda. Sidaas daraaddeed wuxuudii gaargaarka ay goonu haystaan diimahoodii iyo wuxuudii, laakiin wax ka dhexeeya oo ay wada ilaashadaan inay samaystaan si dowladnimadan ay ugu xoognaato, ayaguna ay u wada jiraan, u wada joogaan. Cagsiga taas marka maxaa ah? Ummad mid ah oo aan kala duwanayn, oon dhalasho ku kala duwanayn, oon dhaqan ku kala duwanayn, oon diin ku kala duwanayn, oo aan hab nololeed ku kala duwanayn, oo midaysan, ayaa ayaguna dowlad samaysta. Maxay u samaystaan? Waxay u samaystaan dowladdu in ay u ilaaliso waxaas ka wada dhexeeyo ay leeyihin. Diintii aa naga dhexayso, afkii aa naga dhexeeyo, dhaqankii suubanaayaa naga dhexeeyo, dalkii iyo deegaankii aa naga, wax walbaa naga dhexeeyo, aan wada leenahay. Waxaas aan wada leenahay inay noo ilaaliso dowladda. Waxaa ka mid ah, waxay noo ilaalinaysa diintaa ka mid ah, diinta Islaamka. Marka dee Ilaaha ballan qaaday ayadu, oo hadda anagu ballanqaadkeenna kuma xirna, oo Ilaaha yiri diintaasi annaga soo dejin, annagaana ilaalinayno. Laakiin ummaddan dhexdeeda inaanu fasahaad iyo maxaanku iraahday inxiraaf iyo balaayo kale iyo kala qaybsanaan ummadda, diinta ummadda way midaysaa ayagoo kala duduwan. Markay u timaado hal diin, diinta Islaamka hadday wada qaataan way midaysaa. Nimanaa soo dhex galay inay dadka ku kala qaybiyaan rabo. Dowladdii yac ka dheerahayd waxoogaa biriga meesha way ka maqleen. Dowlad inaan yeelanahay waxayna kow muhiim u tahay ilaalinta, kow waa diinta Islaamka oo aan leenahay. Hal shacabaan nahay, Soomaaliyaan nahay, isku afaan nahay, isku dhaqanaan nahay, laakiin qabaa'ilaan kala nahay. Meel aan ku kala qaybsano hoosaan leenahay, kor jirida geedka waa isaga xiran nahay, laakiin xididihii wixii kala baxayo geedku lahaa ayaan leenahay. Iskumana eedeyna, iskumana waxaynayna waaba leenahay. Inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allah, yacnii Ilaahay aa hor u sheegay inay jiri karaan, ama qurumo dowlado ha loo fasiro, ama qabaa'il meel wada degano sida Soomaalida oo kale loo fasiray, qabaa'ilkaasaan nahay. Laakiin taasi kor mugaan isaga nimaado geedka jiridiisa, Soomaaliyaan wada nahay, diintaa naga wada dhexayso, dalkaa naga wada dhexeeyo, waxa dhammaa naga wada dhexeeyo, afkaa naga dhexeeyo, kuma kala leexsan. Nimanka khawaarijta marka intaana fiiriyaanuna daraaseyna yara, nimankan xaggee lay kala reer Hebel haddaa ka gasho, reer Hebel kasoo horjeedaa diidaya, oo waxa reer Hebel wadaan ma rabna dhahayo.
ماشى أي كوه ذا كعار أي كوه ذا دين الإسلام دين الإسلام كان كقلم موجي إن الدين وضعنا أيجو دد دي مدين ما حاجة كقلنا دد كان وحنا كقول كنا دينت أنت أوفي عن وأنت ماشى ماشى سوى ماشى أنا لقصو قرط هذات أركتو قف فكر يرو إسكا دد كنا أما الشيخ إسكا الفكر كهل يرا وبس لأردن يكل العرر يا هذات أركتو نين أمدك رقيبين يا أم واي نين أمد مدينة ما أمد دينتا إسلامك السنيينتا أنكرنا هاي محانكو إرادة مذهبك شافعيك أنكا هاي سنو كاسو هاي محاو هاي دينتين رسمي هاي أصلك كنت أحمد محمود SBC مدوني سائن عاد حالو هشور نمان باهية هاقا إنترنت سيدا إنترنت حوارة سرالي هبين يوم مالي دونلود يا أبلود عن حل هاين daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada hadaba macmiil soo gasho fiber optic-ka Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabku waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba Somtel, adik sedaba aman. Somtel.